dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa magaalada Muqdisho ku kala saxday mashruuc ballaaran oo ay maalgelin doonto dowladda Talyaanigu, kaasoo lagu dhisay biyo xireenka webiga Shabeelle ee la doonayo in lagu xakameeyo fatahada ku soo noqnoqday magaalada Beledweyne. Mashruucan oo ay ku baxayso 6 milyan oo yuro ayaa lagu dhisi doonaa dhismayaasha biyo xireenada, dayactirka kanaalada, iyo horumarinta hay'adaha qaabilsan xakamaynta fatahadaha. Munaasabadda lagu kala saxday heshiiska ayaa waxaa ka soo qayb galay Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Dowladda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed iyo sii hayaha xilka Wasaaradda Beeraha oo isagu Dowladda Soomaaliya u saxeexay heshiiskan, halka Dowladda Talyaanigana uu saxeexay heshiiskan safiirka u fadhiya magaalada Muqdisho iyo madaxa hay'adda horumarinta Talyaaniga. Safiirka Talyaaniga u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa ku tilmaamay mashruucan mid badbaadin doona dhaqaale burburkii uu sababi jiray webigu iyo weliba barakicintii dadka. Dhankiisa sii hayaa xilka wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa ku tilmaamay mashruucan mid faa'iido u leh dalka Soomaaliya. Sanadkii hore ayay ahayd in faqa bilaaba, laakiin dib u dhac yimid awgeed uu ka yimid xagga waddankaas ayaa dib loogu dhigay, ayuu dib ugu dhacay. Waxaa maanta halkan ku saxiixi doonaa mashruucaas oo ka kooban 6 milyan oo yuuro oo xooggeeda la gelin doono fatahaadda Beledweyne. Qayb ka mid ah la gelin doono beeraleyda Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle sida ugu adkaysan lahaayeen dhibaatada uu keeno ee fatahaaddu keento, ugu adkaysi loogu samayn lahaa ayuu ka shaqayn doonaa mashruucaani. Wuxuu dayactiri doonaa kanaalo gaaraya 36 kilomitir ayaa ku jirta in la dayactiro. Waxaa ku jirta in la dayactiro webiga meelaha uu ka dilaacsan yahay fatahaaddu ka keeno oo dhan la dayactiro. Waxaa ku jirta in dadka beeraleyda dhulkaas uu ku fatahay ku nool dhibaatada kasoo gaadhay in laga kaalmeeyo. Sanadadii u dambeeyay fatahadaha uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa soo noqnoqonayay, kuwaasoo si weyn u saameeyay nolosha kumanaan qof oo ku nool deegaanada uu maray webigu. Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom